shir ballaaran oo lagu qabtay galbeedka magaalada London ayaa waxaa lagu taageeray ururka Waaberi. Sidoo kale iyadoo xafiis laga furay magaalada London oo adeegi doona ururka Waaberi. Ururka Waaberi oo ka mid ah ururada laga furay Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka qayb gali doona tartanka ururada ay u galayaan xisbiyada, halkaas oo uu ku baaqay guddoomiyaha Waaberi in si mugiyo miisaan le loo taageero ururka Waaberi. Sidoo kale Caaqil Siciid Cawl ayaa waxa uu ku baaqay in ay ka dhex muuqdaan beelaha darafyadu xisbi ay iyagu hogaaminayaan. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan: ururkan maanta aynu joogno ay taariikhdu tahay 25-ki bishii 9-aad 2020-ka, waxaynu joognaa wadanka UK magaalada London. Waxaynu ururka Waaberi xafiiskiisa ku yeelan doono London. Rada cusub inaynu soo dhaweyno innaga waa fursad bay noo tahay. Muddo badan baynu sugayneen inaynu furo ururada 10 sannadood. Maanta Ilaahay nagu sameeyay inaga caafimaad qabna. Waxaynu ka doonaynaa wax kale maaha inaynu ururadu cusub 3 xisbiya soo baxaya inay naga noqon 3 sidii kuwii hore oo kale, ama reer ku shaambadeysan, ama qolo inay boorsooyin ku sitaan, ama nin iska leeyahay xilligii la doono qofka laga saaro, xilligii la doono la geliyo. Qabyaaladda inoo sii abuuray halkan isla qabyaaladda kaga baxa. Marka inshaallah waxaan rajaynaynaa ururo la wada leeyahay, inkastoo Soomaaliland mid ay ka kor leedahay ilaa iminka uuna siyaasi hore oo ahaan jiray uu la leeyahay ahaan jiray siyaasi hore. Adduunyada bucsharada inta la iibsado la isticmaalo dib loo soo celiyo, Soomaaliland oo keliya taa laga isticmaalaa. Waxaan ku faraxsanahay ururka Waaberi oo laga furay UK, khaasatan magaalada London, oo laygu soo casuumeen kasoo qayb galay maanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, iyadoo 10 sano kadib yaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna uu aaminsan yahay maaragtay in dhammaanba ururada la soo dhaweeyo waqtigoodiina tahay in la furo runtii. Marka ka shaqsi ahaan guddoomiyihii ururka Waaberi oo yaag fadhiya ayaa runtii soo marti qaaday, marka waan ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa la yahay Siciid Cawl Cabdulle. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imka soo qayb galo furitaanka urur siyaasadeedka Waaberi. In badan siyaasadda waa ka maqnaa, because waxaan ku faraxsanahay in xisbiyada haddii jira adeer laba ku rooyay siyaasadooda. Waxaan maleeyay ugu dambeysay uu aasaaskii ururkii wadani la yiraahdo, kaana markii aan adeer laba ku rooyay majarihii ururnimada iyo xisbinimada uu ka baxay, siyaasadda anigu waa iskaga hadhay. Adeer laba ku rooyay yahay maanta waa markii labaad aan urur siyaasadeed ka soo qayb galo. Aad baan u sii dhaweynayaa ururka Waaberi. Waa loo baahan yahay in siyaasaddii hore wax laga bedelo, beesha qura ahayd ee jilibada ku abtirsanaysay, in Soomaaliland la wada yeesho oo xisbiyo beelaha darafyadu hogaaminayaan ay soo baxaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man bicfathu raxmatan lilcaalamiin, bashiiran wa nadiiran wa daaciyan ila allaahi biidnihi wa siraja muniira. Wabacdu, halkan waxa ii sharafa maanta inaan ka soo qayb galo xafiiskii lagu unkayay urur siyaasadeedka Waaberi ee Cabdirasaaq Ataash. Waan runtii uga yimid meel dheer, waxaa agteeda fadhiyay guddoomiyaha oon soo wada ahaan jirnay wadani oon iyo u cid baan wada ahaan jirnay. Markaa farxad bay ii tahay maanta inaan ururkan aan ku soo biiro wadani. Sababta aan uga tegay waxa weeye, markuu caariday inuu soo baxo xisbiyo kale oo mana beli doono inuu ku qaato, diiday saxadda in lala soo galo. Sababta waxa waajiba suunka dhulka in la dhigo goobtana magaranaysa tartan uu yimaado xoroo xalaala. Waxaana xasuustaa macalinkaygii Maxamed Haashi Dhamac Gaariya, maalmihii ururada la furayay ee uu soo biirayay ururkan wadani ayaa kelmad aad u qiimo badan buu yidhi. Gaariya wuxuu yidhi, anigu ma aqaano sharciga, sharciga waxba kama aqaano, laakiin yaan urur la furin marka maan sharci darro tahay waan garanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, aniga iyo asxaabta iyo ag fadhidaba iyo marti sharafta kale noo timiba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 9-aad 2020. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ku biiray ururka Waaberi
مدنا أنا ها رجي أوركن أساس كيسة يهولي سدوش كلا السعودي رنتي إنتابة وحندر سيي أوررضع الصب أيان إيش كوهيي رنتي أنا جو ملاب بدن وحكي إيه جية كان الصمد أها مرك الله جرب حسبك كل مية موية لبض حسبية كلابا وعديه وضني حلال كسو قبتي oo garanaya in siyaasadda maanta saddexdan xisbiga talada haya arrinkooda ee runtii waxaan ku qancay in barnaamijka ee siyaasiga ah ee ururka waaberi ee takalana ee waxaan iyadana ahay sideedaba dadka jecel ee Soomaaliland la wada leeyahay laga wada muuqdo si la socotaan ba hadalkii ugu dambeeyay ee siyaasigeenii weynaaye Cali Qalif Galeer wuxuu ahaa Soomaaliland la wada leeyahay inuu baadi doono inaynu tiihir gelino oo aynu halkii saddexda xisbi ay hal deegaan ka soo wada jeedeen inaynu maanta aynu sumcadii Soomaaliland qurxino oo la helo xisbi iyo lababa deegaanada koonayaasha Soomaaliland ka soo jeeda. Injineer Cabdiraxmaan, TV-ga caalamiga ah ee Hohenkeebel, magaalada London.